موضوع مهم وعنوان كيسو يهي وما حسن الله يقول درسنا عباين يقول درسنا أي نوجر منها أي نمرنا وحياة ربنا بكرة وصل بعض أو إن بدنا لك هذي وحا هو جان كوهيا إن أي نمرنا تدي يقول درسنا وحي الدنيا نوشة إن أيها هاد واحد سويدين إن أوام حيط ضبضة أي نورك إنه حبي يهندو بحاجة ويهين أبغى كتبويهين وحيالها الدب إنوريا عبين هو على اللي نقول درسنا قلب الكبار دائما إنه وحا ونقايا قابلوا ليد كين عقلت بقولين حسيتها ما عقبضها عين وحيران ديجانها لكن وحيران ضربها هناك عين ونورها قلبها عين ونورها waxa uu ku turjumayaa amba waxa uu sababayaa oo uu noqonayaa hoggaan waxyaalaha aynu nolosha ka helayno halka aynu nolosha gaarayno iyo sidoo kale qaabka aynu u noolaanayno ee ay noqonayaan natiijooyinka inoo soo baxaya inta aynu noolahay iyo waxyaalaha aynu qabanayno haddii uu kaa khaldan yahay habnololeedkaagu oo uu yahay qaabka aad u nooshahay hanaan qasan tusaale ahaan oo kale xilliyada saxato xilliyada soo kacdo shaqooyinka qabato waxyaalaha aad inta badan ka fikirto iyo sidoo kale qaabka aad dadka ula dhaqantaa waxa ay noqonaysaa aba ay noqonayaan wax isku soo koobsanaya dhammaan natiijooyinka helayso nolosha inta aad nooshahay waxaa habnololeedkaaga aba qaab nololeedkaaga aba sida aad u nooshahay oo kaa khaldanta oo khalkhalkaaga yimaada waxa ay kugu sababi karaysaa in aad noqoto qof ku feelgarooba aba qof ku guuldarraysta wuxuu doonayay nolosha inuu helo qaabka aynu u noolnahay sidoo kale waxa uu jaangooyaa natiijooyinka inoo soo baxay marka qodobka ugu muhiimsan sababaha aynu u dhacno ee aynu ugu guuldarraysano ee aynu u weyno waxyaala badan aynu doonayno inaynu gaadho nolosha waxa weeye waa hanaanka aynu u noolnahay qodobka labaad waxa uu noqonayaa waxa la dhahaa fikirka taban aba yacniha fikirka khaldan waxaa la ogaaday dadyaga inta ugu badan nolosha ku guuldarraysta aba aan helin natiijooyin u qalma waxa ay qabanayaan mid noloshooda waxa ka waxaa fikirkooda qof kastana waxaa la dhahdaa waa waxa uu ka fikiraya sida uu fikirayo marka haddii fikirkaagaas uu yahay mid negative ah wax loo qadar qalaad ugu dhada negative-ka aba uu yahay haddii Soomaali ku sheegno fikir taban oo mar kasta aad tahay qof dib u dhaca iyo dhibaatooyinka iyo balaayooyinka uu boonbooniya oo ka hadla nolosha waxay noqonaysaa mid caynkaas waxay noqonaysaa mid kuwa horseeda murugo aad fara badan mid kuwa horseeda dib u dhac aad u ballaaran mid kaa dhigta qof qaybkii ka dambeeya sanadaad aan gaari karin si aan qaadi karin oo kale tallaabooyinka ay qaybkii qaadayna waxay qabanayaan qodobka saddexaad waxaynu ku sababayn karnaa in odhan karnaa waa kalsooni darrada waayo kalsooni darradu waa mid ka mid a waxyaalaha ugu badan ee dhalinyarada maanta nool adduunka qaybka ah dib u dhaca ay qaarkood sameeyaan haddii aad kalsooni lahayn nolosha aad bay u adkaanaysaa inaad ka gudbi karto caqabadaha kuga xeeran sidoo kale heli karto waxyaalaha aad doonaysa inaad gaadho kalsoonidu waa dareen ku saamaxaya in caqabaduhu si kastoo ay adag yihiin aad aamintay inaad ka gudubto sidoo kale aad shaqayso waa dareen ku siinaya tabar aad fara badan oo aad ku abaarto caqabadaha kuga xeeran kuna jebiso dhammaan xayndaabada khaldan ee ku eegaasan fikirkaaga iyo noloshaada kalsooni darraduna waxaynu odhan karnaa waa mid ka mid a waxyaalaha udurdhexaadka oo ay qofku guuldarraysto qodobka afraad waxa uu yahay qofka oo ilaahi subxaana wa tacaala ay waajibaadkii uu saaray ka gaadiyo laakiin sidii macquul u noqon kartaa qofku muslim inuu doonayo inuu nolol farxada ku noolaado nolol gurina ku noolaado isagoo aan kasoo baxaynin waajibaadka ilaahi subxaana wa tacaala uu saaray waxaa ugu horeysa qofka islaamkii aba qof kasta ku guuldarraysta waa inuu kasoo baxo waajibaadka ilaahi subxaana wa tacaala uu saaray haddii ataa kasoo bixi kari weydana
waxa aad ogaataa in dhibaatooyinka ay aad ku dabqayaan in waayaha kugu gadaamay noqon doono mid ku dhiba inaad noqon doonto qof wax kastoo isla hagaaji ay macquul noqon inay u suurta galaan sidii ugu wanaagsan sababtoo ay tahay ilaahay subxaana watacaala imtixaankiisa kaaga imanaya haddii aad ku guuldaraysateen aad kusoo baxdo waajibkii ilaahay subxaana watacaala ku saaray waxaad ku guuldaraysateen dhammaan noloshaadii adduun iyo taada aakhira qodobkani waa qodobka ugu muhiimsan haddii aynu muslim ahayn ay tahay inaynu ilaalino qof kastaana heerkiisa ay taagsiisantahay ilaahay subxaana watacaala ayuu u dhow yahay kana soo baxo waajibaadka ilaahay dul saaray shakhsigaana ayay ay gaarsiisan tahay heerka uu ka gaarayo nolosha iyo guulaha uu ka gaarayo waqtiga koobnada uu ku noolyahay aakhiradiisa inuu wanaagsan tahay ilaahay subxaana watacaala isagoo inoo sheegay waajibka inuu saaray ujeedka uu nolosha inoo kale waa ilahaa القرآن الكريم كأكوري وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون تنو بدها قبصر يسبب من عباداتك هي واجباتك بالله سبحانه وتعالى هي دوش أنا صار حتى أتيك سبك ويدنا وحالاتها إن نرشد مقاصد واضح من ظروفه كل باب من لقطمك بلا حصص سارة وكومر سيدا مرغوي يدي جبو يدي بلا رمت كلمات كسب كويه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هدينا عجبي فيديو بني أوكاشن فضل لو ذاك أصحابتينا. هدية بهتي إن سيفي على وسعتان واحد كلا سعر كريسان لما أندرها بالشيء الاستعمار. سيد يوتيوب يا فيسبوك يا إنستغرام يو قيمة كبيرة السوشيال ميديا. هدية دونسو إن تكون بعضه أبغى أروح شو هتبغى تسمع معاه حمسين تبغى السلام عليكم ورحمة الله تعالى